xisbiga muxaafidka kulmiye ayaa soo dhaweyn u sameeyey laba urur oo ku soo biiray oo ka soo kala jeeda degmooyinka Baki, Buurama iyo Dila. Ururadani oo kala ah Daryeel Dadkaaga iyo Buurama Brothers ayaa waxa ay yihiin kuwa inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaana ay si rasmiya maanta ugu soo biireen xisbiga talada dalka ayaa kulmiye, waxaana xisbiga ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka Awdal, kuwa degmada iyo qaar ka mid ah kuwa heer qaran. Waxaana munaasabadani sidoo kale ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xisbiga talada dalka ayaa kulmiye, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka kala socda ururka iyo kuwa xisbiga muxaafidka kulmiye. Waxaana ay xuseen marka waxaa inagu soo dhaweynaya xisbi weyn aad ku soo biirteen, xisbigii waxaad ku soo biirteen talada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland hayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarta xisbiga ku soo biirtay. Waxaan idinka rajaynayaa inaad walaalaysaan dhalinyarta magaalada Buurama ee ay kala qoqotay siyaasaddu. Waxaan leeyahay inaan tiir u nahay xisbiga kulmiye. Dhammaan calanka ayaa la ruuxaa, dadku calan bay wada hayaan. waxaa kaloo ka mid a waxyaabahaan xisbiga ugu soo biirnay inuu xisbiga kulmiye yahay ka dhammaystiri doona mashaariicdii horumarka ahayd ee socotay mashaariicdii horumarka ee socday iyo kuwii ballan qaadayba, maadaama uu yahay xisbiga dhammaystiri doona mashaariicdiisa. Waa sababahaan ku dooranay xisbiga kulmiye. Waxyaabaha ka mida ee aan ugu soo biirnay xisbiga waxaa ka mid a shaqaalaysiinta dhallinyarta da'da yar leh oo ay xukuumaddu u ogolaatay inay shaqaysiiso. Waxyaabaha kale oo ka mid a mashaariicda ay ballan qaado oo ay fuliso. Xaaladda aynu ku jirno inaga saari kara. Waxaynu aaminsanahay anigoo ka tirsan baada dhallinyarada inuu xisbiga kulmiye inaga saari karo arrintaynu ugu soo fool leh. timid xafladan maxay ahayday Buurama Brothers iyo Daryeel oo xafladan sida quruxda badan layadu soo agaasintay, aad baan ugu mahad celinayaa. Raxiim, waxaan jecelahay intaan hadalka bilaabin ba horta inaan hal mid aadi ka codsado anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta halwadanada xisbiga kulmiye gobolka Awdal. Waxaan doonayaa intaan hadalka bilaabin inaad shan goor idinkoo sacbinaya magaca kulmiye ku dhawaaqaya inay tahay sameysaan. Tahay inaan labada urur ee dhallinyaradu ay ku soo biiraan xisbigayga waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid noqonaysaan baalasha uu xisbiga ku duulo. Gabagabadii waxaa labada urur uga mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada dalka ayaa kulmiye wasiirkii hore ee xukuumaddii daahir riyaale Cismaan Sheekh Cabdi iyo siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan oo hadda labadooduba ay ka mid yihiin xisbiga muxaafidka kulmiye, waxaana ay yidhaahdeen qayb weyn ka qaata waana masarka keliya ay ummadi leedahay. Waxa weeye horumarka ay sameeyaan kolba maskaxiyan dhalinyarta qiimaha iyo qaayaale ee labada urur ka tirsan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa markii iga aqbalay inaanu ka wada hadalay inay ku soo biiraan xisbiga aynu u hanweynahay ee talada waddanka haya inay guusha ay doorashada hadda haddii la kuroyay foodeyna ku soo haysa sidii aan uga qayb qaadan lahaayeen oo iyaguna ka mid noqdaan xisbiga iga aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adres oo ay ku bahoobeen aqoonyahanno xirfadlayaal ah intuba waxay ka soo jeedaan deegaan ahaan deegaanka Dila, Ruqi, Baki ila Buurama. Waa xoog muhiim ah oo uu xisbigu u baahnaa oo uu xisbigu tabayay. Waxaan idin leenahay ku soo dhawaada gacmo furan, niyadsan iyo xisbiga kulmiye. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Karsan TV, magaalada Buurama.